بسم الله الرحمن الرحيم دور وناكسن دغيستيال قودوبدا وررك شبيله دورنمدان ايدين هيسو وخا كميدا حيسد ودخايسه لبا ملايشيا بيليد او كاتاغان تولوين هوستاغا ديغان كخيراله اي غوبلكا غلغدود maamulka gobolka Shabeelaha Hoose oo wada dib u heshiisiin iyo hawlo dib loo isugu furayo wadooyinka gobolkaas Mareykanka oo sheegay in uu sii xoojinayo taageerada uu siiyo dawladda Soomaaliya Turkiga oo cambaareeyay qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho ciidamada maamulka Jubaland oo gurigiisa kala baxay gudoomiyihii dhalinyarada isbeddel doonka maamulkaas iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo iskaashiga Shiinaha iyo Soomaaliya kala hadlay safiirka Shiinaha wararka dibadda ee shabeelle duurnimadan idin heeso waxaa ka mid ah madaxweynihii Afganbiye Suudaan oo maxkamad la soo taagayo iyo duqeyn qasaare geysatay oo ka dhacday dalka Syria. Waa duurnimo xada taariikhdu ku beegan tahay 16ka bisha Juun sanadka 2019 warkaas oo dhan waxaa la diyaariyay wariyaha Cabdullaahi Cismaan Cadaani. Aad baad u mahadsantahay Jimcaale. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku waramaya in maanta xiisad xoogan u dhaxayso laba maleeshiyo beled ee ka taagan tahay deegaanka hoostaga gobolkaasi. Xiisada ayaa waxaa laga dareemayaa agagaarka deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud. Cali Gaab ayaa warkan ka soo diray Galkacyo. Xiisad colaadeed ayaa maanta ka taagan deegaanka Balewasa oo qiyaastii 28 kilometir u jira deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Xiisada waxay u dhaxaysaa laba maleeshiyaad oo deegaanka ku wasu muddooyinkii dambeeyay, halkaas ay ku dhaxmareen dagaalo u dhaxeeya isla markaasna qasaarooyin kala duwan uu ka dhashay. Xiisada maanta ka taagan deegaanka Balewasa ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa timid kadib markii halkaas dagaalka fool-ka-fool uu shalay ku dhaxmaray labada maleeshiyaad, isla markaasna ay halkaas ugu dhinteen ilaa iyo 4-3 kale tan ay ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka oo aan la xiriiray ayaa ii sheegay in xiisada halkaas ka taagan ay tahay mid sareysa, isla markaasna ay jiraan ciidamo maleeshiyaad oo deegaanka isku hor fadhiya, kuwaasoo markaas ay tahay suurtagal tahay inay halkaas ku dagaalamaan. Mas-uuliyiinta deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud gaar ahaan gudoomiyaha deegaanka Xiraale waan la xiriiray ayaa ii sheegay in aysan socon wax dadaala oo arrintaasi wax looga qabanayo, waxuuna sheegay in aysan jirin dadaalo wada maamulka Galmudug oo arrintaasi wax kaga qabanayo, isagoo sheegay in xiisada halkaasi ka jirta ay tahay mid muddo soo socota, isla markaasna dadka deegaanka u dhaxaysa, taasoo uu sheegay in aysan jirin dadaalo maamulka Galmudug uu ku bixiyay sidii dadkaasi u heshiisii lahaa. Muddooyinkii dambeeyay waxaa cirka isku sii shareereeyay xiisadaha u dhaxeeya beelaha ee ka dhalanaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo sidoo kale tan ay jireen in maamulka Galmudug uu hore u sheegay inuu wax ka qaban doono xiisadaha iyo dagaalada sokeeye ee ku salaysan aanooyinka qabiil ee ka dhacaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeel, Galmudug. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelaha Hoose Ibrahim Aadan Cali Najax iyo mas-uuliyiin oo hoggaaminaya oo booqasho ku tagay deegaanka Shalambood ayaa ka warbixiyay dadaallo nabadeed oo ay ka wadaan halkaasi. Gudoomiye Najax ayaa sheegay inay bilaabeen dadaallo dib u heshiisiin ah oo lagu dhameystirayo colaadihii sokeeye ee ragaadiyay gobolka Shabeelaha Hoose. Waxa uu tilmaamay inay la kulmeen culimada diinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan si loo gaaro wada noolaasho dhexmarta beelaha wada dega gobolkaasi. Amni iyo maamulba waxaan ku ballannay in aan ka shaqeyno midnimada shacabka gobolka Shabeelaha Hoose oo aan dembilayaashana loo ogolaanin inay helaan gabaad qabiil, ayuu yidhi gudoomiye Najax. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose in dib laysugu furi doono wadooyinka go'doonsan ee gobolka Shabeelaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa amisoma ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhinaca Al-Shabaab oo looga saarayo gobolkaasi. Shabeelaha Hoose oo hoostaga Koonfur Galbeed ayaa waxaa la degay dagaalo sokeeye oo weli colaadoodu ay ka taagan tahay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Dowladda Turkiga ayaa cambaareysay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas waxaa soo koobaysa
وريديهينا نفيس حسين عبدي دولد تركيا ياسي كللو عم باريسي قرحية دي شلاي كدا عاي مغالة دا مقدشو كواسو اي كود انتان ان كبادن تمنقف سيدو كلنا اي كود او عمين كود باد لباتن كلي او شعب بادن وحاسي ادق وعم بارين يا ورك ارحان درد اها وحانا لو قبرينا نحريس كوي كو نفوايي سيدو كلنا ان عافما دق دق او رجينا يا دادكي كود او عمين ايا لغو يري قرال كسو بحي وسارة داري مهدي بادة تركيغا تركيغا ايا شيغي ان مرول بو لغرب تاغن يهي دولد سوماليا اي شعب كيدا تاغير رقنا عوال باله سيواح لوغا قبتو امانك اي قرحيه دا كدعي مغالا دا مقدشو لابد اي قرح اي شلاي قلن كي هرى كدعي مقدشو ايا وحا شاكتاي مسولية دودا الشباب او ور اي سو سارتاي كو شاكتاي ان اي لبر تلماميتاي برا كنترولي كو يالا اسغوسيه دا سييد كي يلمبر افر ورركا ايا دعاي حلي امانك مقدشة ادلو ادكي يي مدوينكي دنبه او عيدا مدراد اه اي دولدو لكتاي ودوينك كالدوان او اي كوباران قاديد كسيدو كالانا اي لسعدان هول غلو جوكتا اه او امني غلو حقي جينيو دولد مراكن كايا شاكتين يحو جينيسو تاغير دا يسيسو دولد دا فدرال كا سوماليا Mareykanka ayaa qayb ka ah dagaal waa dalalka dagaalka kula jira dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaha Jimcaale Safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa sheegay in dalka Soomaaliya ay ka jiraan dhibaatooyin xagga abaaraha ah taas oo markaasi ah mid xanuun badan balse waxa hareer yaala ayuu yiri fursado iyo rajo fiican abaaraha ka jira dalka Soomaaliya ayuu sheegay in ay saameenayaan 2,200,000 oo kun oo qof wuxuuna sheegay in dawladdiisu ka go'an tahay in ay caawiso dadkaasi kuna taageerto agab ay uga baxaan dhibaatada danjiraya moto oo u waramay warbaahinta ku hadasha afka dawladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay jirto rajo wanaagsan fursado iyo dadaalo uusan arkin muddo dheer wuxuu inta raaciyay in dadka Soomaaliyeed oo kaashanaya dawladooda ay wajihi karaan baahiyaha taagan mar wax laga weydiiyay safiirka sida loo hirgeliyay deeq gaaraysa 900 million oo dollarka Mareykanka ah sanadkii tagay ayuu tilmaamay tani waa arrin aad u muhiim ah Soomaaliya ma aysan helin wax badan oo caawina oo isticmaasho waqti dheer laakiin sanadihii dambe waxaa aad u kordhay kaalmada la siinayo kaliya gargaar bin aadnimo ma aha sidoo kale waxaana wax ku bixineynaa waxbarashada sababtoo ah aqoontu waxay hormarisaa wax waliba waxbarashada si guud waa furaha horumarka dhaqaalaha ayuu yiri Yamamoto sidoo kale danjire Donald Yamamoto ayaa sheegay in ay sameeyeen dadaallo shaqo abuur ah oo ay ka mid yihiin ganacsiga gaarka loo leeyahay danjiraha ayaa sheegay in sanadii hore ee 2018-kii oo kaliya ay abuureen 17 fursadood isagoo intaa raaciyay in ay wadaan dadaalo la xiriira wax soo saarka dalka oo ay ka mid yihiin wax soo saarka tacabka beeraha kalluumeysiga iyo wixii la mid ah wuxuu sheegay in ay jiraan tababaro xagga aqoonta ah oo looga faa'iideysanayo dhalinyarada Soomaaliyeed 700,000 bulshada Soomaaliyeed isagoo intaa raaciyay in rajada ku aadan dhiirigelinta da'yartuna ay tahay mid aad u wanaagsan Safiirka ayaa sheegay in dawladda Mareykanka wado qorshe shaqo abuur loogu sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed isagoo xusay in ay wadaan mashaariic lagu abaabulayo 2,000 oo kalluumeysato Soomaaliyeed Hindisa Mareykanka ee Soomaaliya ayuu sheegay in ay u arkaan Soomaaliya oo qeyraadkeeda ka manaafacaadayso si ay bulshada uga baxdo saboolnimada jirta mar uu soo hadal qaaday Donald Yamamoto arrimaha la xiriira dadaalada xasilinta Soomaaliya ayuu xusay in dawladdiisu ka go'an tahay in ay ka taageeraan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab dawladda Soomaaliya wuxuuna sheegay in dadka ku nool goobaha Al-Shabaab dhawaanahan lagala wareegay loo baahan yahay in ay helaan fursado shaqo iyo waxbarasho taas oo ay hormuud ka tahay dawladda Soomaaliya